guddiga u qareemida dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso oo shir jiraad ku qabtay xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay ka hadleen sababta loo bilaabi waayay u qareemida dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile ahna gudoomiyaha guddida u qareemida dhismaha garoonka kubadda cagta ee Boosaaso ayaa sheegay in abaarta jirta darteed ay sabab ka dhigtay in aan loo qareemin garoonka kubadda cagta ee Boosaaso maadaama uu ku jiro dalku xaalad adag oo abaareed. Waxaan la wadaagaynaa bulshada ama mujtamac reer Puntland ama reer Boosaasood ama reer Bari in garoonka barnaamijkiisa uu noo bilaan waayo inaanu bilowno hawshiisa. Markiina la bagacaabay bilka bacda waxa dhacday barnaamijkii ma garanaysaa waa heen gubashadii suuqi weynaa Hargeysa wax la galay u qareemida barnaamijka ma garanaysaa. Mujtamac oo dhan iyo barnaamijka oo dhan halkaas loo sii jeediyey. Anagu maalmaha waxaanu ku mashquulsanay inuu akoonnadii u furno ma garanaysaa isugu yarno dadkii. Waana la bilaan weyday dadkii umad cayruuday wax loo ururinayo inaan feer orodno ma garanaysaa barnaamijka ka hadalno. Waana la ahaan weyday haddii barnaamijkaas laga soo jeedsadana dee abaaraha ka dhacay iyo xaaladaha jira awgood baanu ka gaabsannay maaragtay inaan barnaamijka bilowno. Wuxuu yiri ninkii geela u haysay inta tima yareed todobadiyotaha kugu wadataa usha hadiin marna deyn mayno ka harimayno u qareemida ma garanaysaa garoonka Boosaasood waana wada doonaa haddii laadan ka dhigo. Laakiin wuxuu yiri sangow orod iyo dhabaabacay isla sugo macnaha meelahaas ku ordi karin faraska laguma eriyo inaanu dhowrno xilligeeda iyo kaalinteeda haddii laadan ka dhigo ay bilan tahay inaanu u qaraano. Laakiin inta abaartan lagu jiro oo maarata xaaladaha kan yacni aadka u adagoo ma garanaysa dadkii baadiyo biyaba u baahan yihiin xoolihii ma garanaysaa burburayaan arrin isworti sama ciyaareed kama hadli karno. Mujtamacna waa uga cudurdaaraynaa annaguna waa ka cudurdaaranaynaa. Waxaan rajaynaynaa haddii ilaahdan ka dhigo xilliga ay bilaabato inaanu dib u bilowno hawshiisa. Laakiin mujtamaca waxaanu ka raali gelinaynaa kama seexan hawsha mana moogin. Laakiin waxa weye waa bilaan weyday waqtigeeda iyo meel lagaga hadli karo ma garanaysaa barnaamijka marka sidaa in loola socdo. Cabdiqani Boos SBC Boosaaso. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.